أي رباني جا كل عدي رئيس وزراء الجمهورية دو مجابي وعاو هل كان جوجا ما أنتوا جمعنا شقيناي سيدا أكتهين وح حالي رئيس وزراء الجمهورية دو ده فري كلن لسقو كاني الليد ك ومدة الصوماليات وقيبها كل دوان وبلشاد سوجرة وجدجي ورئيس وزراء سمي كلن كاس وسواق من قابيي لوغان هاد لاي سيدي ماركت ومدى الصوماليات لو غارسي لها اني قرب استاغان ولا له تركيغا وتاريخ دو دا اي وحقبت كي دالك الصوماليا وحي اي لقرب استاغان لغا سوشي كي يقفك السو صوماليادنا وكدرك سنيهي مركا قدقي عاو هالكاني جوغان ما انتو جمعاهي شقيناين اناغونا قايبان كاهنا دان هاي مامولك قبلك بنادر waxay go'aan sideen gudigu inay shaqadooda si toos ah u guda galaan maadaama xalal laga dhawaajiyay muddo yar oo kooban in la rabo in face-ka koowaad lagu gaarsiiyo dalka Turkiga wixii loogu talagalay oo dawladda Soomaaliyeed oo shacabkeeda kaashanayda ay ugu talagaleen sida darteed waxaan la xariireynay bulshada qaybaha kala duwan shaqooyinkii la kala qaatay marka madama gudigu hawshiisa uu guda galay waxa kamid ah hawshooda maanta inay la xariiraan madaxda dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo asaga laftirkiisu kamid ah markii la fiiriyo maamul ahaan dawlad goboleedyada Soomaaliyeed markaan tashanay gudoomiyaha gobolka oo ku maqan shaqo banaanka iyo saaxiibada kale oo ayaguna gobolka Banaadir madaxdooda kamid ah waxaan go'aansanay gudoomiyaha gobolka oo qadka la soo galiyana gudiga markii aan tashanay hortooda maxay yeelade madaxda dawlad goboleedyada halhal loo wacay wuxuu kamid ahaa dadkii la wacay aniga oo wakiil buuxa ka ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir oo duqo uu sareeyo waxaan ku dhawaaqnay ama aan go'aansanay inaan bixino taakulayntii koowaad ama yaboohii koowaad oo sidii xalal la sheegaba lacaga meesha laga balan qaaday 5 milyan in face-ka koowaad la gaarsiiyo walaalaheena maaragtay ama dawladda Turkiga musiibada ku dhacday inay dawladda Soomaaliya uga jawaabto lacagtaas dadal lagu kala qoray ganacsatada Soomaaliyeed waa tii sheegtay 3 milyan xukuumaduna waa tii tiri 1 milyan anaguna ku dareyna 1 milyan oo kale ayaa la rabay si degdeg ah loo rabay halkaas milyan ayaa marka dawlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo la isleeyahay markaas si degdeg ah uga qayb qaadan karaan loo wacayay maamulka gobolka Banaadir marka wuxuu ku yaboohay 250,000 oo dollar inuu uga qayb qaadanayo lacagtaas halka milyan oo sida degdeg ah loogu baahanyahay maadaama 40 milyan oo kale la maleynayo ama la ballan qaadaba in waqtigaas lagu helayo marka lacagtaas aan rabaa halkan inaan ka sheego waxaan rabaa inaan intaas ku daro dadweynaha gobolka Banaadir degan oo qaybaha kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay lacagtaas dabcan markii horena adinka in ka timid haddana maamulka gobolka Banaadir adinku ku matalay laakiin lacagtu intaan kuma ekaa doonto waxaa la rabaa dadka gobolka Banaadir degan iyo maamulada degmooyinka intuba inay sidii face-ka labaad ay uga qayb qaadan lahaayeen oo waliba si xoog ay uga qayb qaadan lahaayeen in ay maareekto falankeeda galaan akoonadan uu gudigu uu sameeyana qof kasta oo Soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan inay ku soo shubaan qof kasta awoodiisa waxa ay tahay $1 iyo wixii ka badan intaba haddii $1 qof walba uu ku soo shubo waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan gobolka Banaadirna waxaa lagu qiyaasaa inay degan tahay dad kor u dhaafaya 3 milyan iyo bar macnaheedu marka haddii xataa la yiraahdo barku ma awoodaan waxaan aaminsanahay in 3 milyan ay awoodo $1 inay soo tuuraan marka waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda Turkiga garab istaagaan dawladda Soomaaliyeed sharafkooda iyo cisigooda ay kor u qaadaan dadka Soomaaliyeedna la ogaado inuu yahay dad qiimo leh ee kaligiis ay sa gacanta maareekta u taagneyn wax bixi kara marka
aadi aad umahadsantihiin meediyaha iyo guddiga dhamaantood waa mahadsanyihiin intaas ayaan rabnay inaan sheegno in maaragtay ka mahadcelinno dadka soomaaliyeedna aan u sheegno waa mahadsanyihiin maamulka gobolka banaadir dhamaantood annagana idinkana isxilqaalkiina iyo dadaalkiina iyo madaxda qaranka intuba waa mahadsanyihiin waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiirka